إلهي هبت بعديان لا هي مفرق لنا هي هراد وغه هذا الشيء تي هذا وهذا الشيء أيانا قو صلينا يا هلك سنقع بحياة مشان الدولت كما شفتوا وحاوية هدان لازعانا قالوا هرتا لازعانا فوش هذا مر هراي صوب اللابتي أنك عدي تكا أنك مركي لسوق حين هاي مارتي بابورتا لغوسي وقر هايينا سياسة يوحكا لغالها هوشي نواسي سوقتي مانتا كلمة دوحان رؤسو قبصدي أهتاروت إيو أضياشي ماشا كحلي هرتا آدنا وهم يحقيق دار التب واحد دارود اللي يراهدو إيو واح رين هبال اللي يراهدو أساسي أما باحنو أياقا ويا وحي للين هاي أياقا ويا دادكو دي واحا لغاسو دح السوقي أو لغاسو دح كحيي ومول حالة دا الشي دالتي عنو قيدي لغا رابي عنو يرو شنجر أو توريا بابور لصو ساري هو يعريانا لغاسو تغي قرو قيدي xoolo hoodina dib loo bilaabay la qaystay wajigaba xaas ayadoo la reelaas aanan lagu riday oo abid Soomaali dhaxeed ka dhicin oo intaan isku buuqnay kacanay aan ribal dhacday dadka laga daba tago haddana madax jabki uu sii socday haday ayagu maanta garteen inay iska dul qaadaan musiibada dadkoodina eber ka dhigtay dadkoodina ka qaxisay haddii ugu gartay in iska qabtaan ayaga looga dambeynaya waxa weeye ayagaana dantooda yaqaano ayagaana dhisan hayo ayagaana heshiinayo ayagaana u dhiman hayo maaniga gacanta taataan hal arko nimanka kale oo soo qeylin hayo ama kismaaya ka soo hadlayo ama meelo kale ka soo hadlayo ama garow ka soo hadlayo garow waxaan u deyneyna wixii boosaas ka dhacday xafiiriyana taas من كسبائي كسوها الله هيان مريحان إيا الرحوين إيا جريروين إيا ماتيرتين إيا نولبهانتي إيا أغادين أساق هلا ويدية إنتي قاعدتي سكو بحدي حبا على وضرات أساق هسمي مت قرصون إيا مت قلب وحان قرانا يا مسكحلي ذا كبحي لآذنو منو بمدي هو جرير أحا وهو يديس واندالا يأبيه سكريان وشاقتغي ودي توقنبا لقدلو ميت كيسي حتا عن ميلو قتغينا لتشيري مدى أيضا حكا هلا مدى كسماعي كسو هلا وداروت كشيغان هاي نينك بدلان كسو هلا يوداروت كشيغان هاي ربينو الرئي لاسعان وغوهي ليان وحي بوساسا كان أحي هلا ويديو رئي لاسعان وحان لاي هاي فكتوريا دينا يعلن كدينا بلوغة قادر وحا ويتاكتا دول وين باتكو فردان إن أفكي نقوها اللي كرتانا مالها فري باتهين قادر نوال بطولة ديس طولة وحي أغو قدفتو وحسرت salaayta wixii dabar jabka lagu sameeynaayay ama maxaa ku raadada waxa lagu sameeynaayay oo ka horeysay laas caara waxay ahayd ee bay dhabay ahayd waxa weeye dab galgalan hayo oo masiiba oo nolo soo diray oo ninkan foosta gabadha Jabuuti jooga iyo ninkan jooga magaciisi meeshan jooga ee Sheekh Hargeysa jooga oo kaasa isku hareereeyay naagteeda iyo caruurteeda dawladda kan Hargeysa joogana naagteeda iyo caruurteeda iyo reerka kan budlaan garow joogana naagteedii caruurteedii reerkayga kan hadda Soomaaliya yimid Muqdisho iyo naagteedii caruurteedii reerkayga waa la iska dhaxlahaya ninka gacanta soo taagayo daarood ka sheegan hayo adeer hoostaad ay ka shirantay gadaal soo noqo horta qof hada hadalkiisa ku hadli karma leh aniga maanta qofka raba daaroodnimo inuu igu istaago adiga gadaal soo akhriso waxaan leeyahay oo naga baxaya reer laas aanood way iska qaadeen caruurtii iya gabdhihi baan iska qaaday iyo dhalinyaro yar oo kacday oo qaashi iyo rag loo baahnaa waqtigoodina waa imaadeen waa qof loo yeerinayo qof loo magacisana malaha reelas aanna halka fariin waxaan uga faraaya dadkii la qaxiyay adeer adinkoo dadna u marin miidiyana u marin baabuur ku raadiya diyaarad ku raadi saar guriyahoodi oo camirteen iyo dukaamoyo oo buuxiseen oo camirteen iyo dib in loo soo celiyana waa codsanaya dadkan soo wada qaylin hayaan dad loo jawaabo dad ku jawaab waa loo baahan yahay dayus baa u jawaab daalacuur baa damiin baa u jawaab caaqil baa u jawaab aniguna jawaab fiican waan seen doonaa mar dhow aadna waan ku mahadcelinayaa reer laas aanood haddaan ku soo gabagabeeyo doorashadooda saldhigooda calankooda ciidooda
qaashooda ciidankooda ayaga loogu dambeynaya nin daaroodnimo soo sheegtayna ma jirto waa waxa ciidda la isku qarinaya waxa rabaa in la aamusiyo ma garanaysaa markii la yiri ii sheeg koonfur galbeed madaxweynihii ii sheeg xafidullah cabdicasiis lafta gareen xabiibu malaayiin ayaa hal sana extendi ku darsaday annaga ha noogula dar madaxweyne annaga halkan baan leenahay lugtan soo fidsanaynaa halkan waa furushaa jannaadka janno kuma jirtaa li intaa loogu sheegay intaa biyo qabow ka dhow baa la yiri inta annakaa iskale annagaa inta beer kulahay waxaas waa howlihii weeye howlihiis ballaarinta ahaa yaa daaroodka lagu qarinaya odayaasha soo hadlayna waxaan leeyahay adeerayaalow xabaal wadareed adinkaa la idiin sameeya nimankii hadla hayeen ayagaa yiri qadaadweynta iyo qumqumta iyagaa la laayaa iyo balaayadii kale wixii oo dhan annaga magaciida haddaan reekofurna noogula yeerahayo dhan ilmaa adeerayaalo waxaas wax waara ilaa 1991 wax lagu soo qaban waayey waxaad yeelaysaan muqdisho midda hadda maanta aadan u xala saaki ka digahayo qarxyada taas iska ilaaliyo asagaana idiin soo qumiyey ismaaciil cumar geele siduu idiin soo sarsabtana ugu yaqaanaa reebel kugu yeerto suu qarxyo inkugu soo gudbiyona ugu yaqaanaa suu sun idinkugu keenana ugu yaqaanaa suu soddon inkugu duugana ugu yaqaanaa muuse shaanina sagaal suu inkugu duugo ugu yaqaanaa $30 ood siisana ugu yaqaanaa $99 aad xilal ugu sheegtaana ugu yaqaanaa $99 idiin duugo ugu yaqaanaa raggaas baa idin yaqaane isku celceshada warka aadan waan ku salaamayaa salaan qaali ah salaan sharaf soomaaliya guul baan leeah waayahay maasha allah ajri xasanaad aan la soo koobi karin rabbulcaalamiin ha siiyo maamadaasi sharafta badan leh hooyadaa soomaaliyeed xaq bay ka hadashay run bay sheegtay wadcigay abbaartay brobagaanda iyo way ila tahay kuma aysan hadlin halkan haddaan la abbaarin waxaa weeye dawo ma imaanayso hooyooy adduunka cizo ku noolow aakhirana jannadii insha allahu tacaala hooyadaasi oo kale anfacaysa soomaaliya soomaaliyada 30 sano dhibaataysan maamadaasaa anfacaysa oo kale uma baahna hooyooyin balaaye hurinaaya oo sidbursiimo samaynaya dadka isku diraaya waan u mahadnaqaynaa mar kale xalka sida ay sheegto waay qaraxa magaalada muqdisho hadda macnihi lasoo geliyey maanta aan ka digaynay diyaaradda lagu keenaa geela iskale iri somaalina dhehow ku dhahaa hargeysana berbera in macnihii maraykan uu dego ay kala socoto ma ogola doorasho in somalilan ay gashaana ninka diidan waa isaga nimankaa ma arkaysa garowa ka dhawaaqaya qaarkood shacabka waa la qaldi karaa iyaga nafsadooda macnihii kaar siyaasadeed bay wataan arrinka doorashada inay dhan kale u wiciyaan laascaanood ay dadku mashquuliyaan waa niman siyaasiyiinaa wata waxaasoo dhan we now waanu garanaynaa marka anigu marka waxaan leeyahay dhulbahante ayaa iskale laascaanood laascaanood dhulbahantaa leh taariikhday ku qoran tahay waa la ogyahay isaaq haddii uusan ogolaanshiyo ku joogin dhulbahante uusan ogolayn xaq waxaad u leedahay inaad ka baxdid ilan adiguba ma ogolid dhulbahante inuu baxo hargeysa uu qasab kugu xukuma ma ogolid sharciga waa sidaasi 1988-dii waxaad ka dagaalantay dulmi waxaad tidhi maxamed siyaad baraad diyaaraday ugu soo duqeeyey deegaanadaydii adigana laascaanood hadda inaad ku duqaysid maahan hadde this it yani xaqu waa xaq waa imaa wixii intaas ka sokeeya dhulbahantow waxaan xaqaaga inaad raadsatid ahayn kuma deeqaayo waxaas kale oo dhan maku anfacayaan walaal soo dhowow ra'yigaaga maxaa ku daraysa adiga asalaamu calaykum waan salaamayaa macalin aadan waxaan ku darayaa labada tobiya laga hadlaya waxaan u malaynayaa ciidamada iyo laascaanood waa say tahay isdaba dhigo aniga inaan kaa koob yahay sugin hadal horta aan ku horeeyo ta ciidamada waxaan leeyahay xasan sheekh ciidamo ma rabo oo hore u sheegay ciidamo xoog leh inaan loo baahnayn soomaaliya marka wiil hore oo hadlay baa runta abbaaray oo yiri gobolladay kasoo kala jeedaan ha kala aadaan siday uga difaacaan kuwa master iyo imaaraadka loo tababarayo nin waliba ha tago gobolkiisi anugu taasaan ku talin lahaa horta ciidamada
لاسعانود شان يطبان سنة هل دور كود الليني عطري دارود نمجرتو عطري هرتي نمجرتو هاي سكدو القعدان دادك هل دور كود الميي إياغو آيهو ده هكا تشادان فرن فرت كوحيكتا لغو كباية إياغ داد نوحي كحيكتا كو قود أي لدغان إيه قبل كالسناك إيو صول هريريه داد دغاني درسك اللي